السلام عليكم داود يا الكسر وهذا ورك جراتي في قلبات كداون دون تانا وحاكمي دا مشرحين تقرب يا معارضك أي كجيران حسن علي قير عبد الرحمن عبد الشكور يا عبد الكريم حسين قولت أو نفتوض الله بحصدي كديمر كأي عدم هذا الدولة الرصاصيين شاعنا كقاضين يسكدي ذي الكبد بعدين جران كديار ذا هذا عدى مجلد مقدشة حرمي كديمر كأي هو بيال كده عن قيب كم إذا جران كأي وركي وجود بيجي حالة مجلد مقدشة أي كده قالما يا معارضك يا الدولة ده قرب هذا مدوبي أو دقنين كسو صارت حالة كعسن مجلد مقدشة يا الدولة الفدرال كأشكتين ciidamada qaranku ay fashiliyeen isku day afgambi ah oo mucaaradku ay damacsanaayeen shir uu ku baaqay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo fashilmay waa maxay sababta urarka gratif ay ku daawan doontaan iyo turkiga oo xarun laga diro dayax gacmeedyada ka dhisaya Soomaaliya taasi oo ku baxaysa lacag ku dhow 1 bilyan oo dollarka mareykanka qodobada ay ku kala yaad ku daawan doontaan urarka gratif ee u diyaar garoob ayagoo dhameystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka gratif iyo dhamaystiran fadlan daawade hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhac warkeena aadin kugu sheegayba magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya musharrixiinta agrabyada mucaaradka ayaa naftooda la baxsaday kadib markii ay ciidamada dawladda Soomaaliya rasaas ay ku sheegeen inay digniin ahayd ay ku rideen dibad baxyaal ay hor kacayeen qaar kamid musharrixiinta agrabyada mucaaradka waxaana kamid musharrixiintaasi ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre musharrax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdikariin Xuseen Guuleed xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jiraan Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odowa musharrixiintan oo marayay wadada lambar 4 ee magaalada Muqdisho ayaa xilli ay ku dhawaayeen kontroolka koowaad ee laga sugo amniga garoonka diyaaradaha ee cadde ee magaalada Muqdisho waxa rasaas ku furay ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana muqaalada laga soo duubay goobtaasi ay muujinayaan musharrixiinta kala Xasan Cali Qeyre Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka baxsanaya ama ka cararay rasaasta ay ciidamada dawladda federaal ku ridayeen waxa sidoo kale goobta ka kala cararay dadweyne fara badan oo ay isu soo saareen kuwaasi oo doonayay inay dibad bax ka dhigaan taalada daljirka daasoon iyo qaybo kale oo ka mid ah Muqdisho oo dawladdu ay bandow ku soo rogtay musharrixiinta garabyada mucaaradka ayaa waxa ay durbo bilaabeen in ay warbaahinta la hadlaan iyaga oo sheegay inay ka badbaadeen isku day dil oo ay ku qaarajin lahayd dawladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo musharrixiinta kala ah cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xasan cali qeyre iyo cabdikariin xuseen guuleed oo warfidiyanka kula hadlay hoteelka jasiira oo saldhig u ah mucaaradka waxay sheegeen in ay ka badbaadeen saddexdooda iyo dad shacab ah isku day dil oo ay ciidamada dawladda federaalka soomaaliya ku qaarajin lahaayeen ra'iisul wasaaraha hore ee soomaaliya xasan cali qeyre wuxuu sheegay in sidoo kale rasaasta iyaga iyo dadka shacabka ah loo adeegsanayay ay ku dhacday qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee cadde ee magaalada muqdisho xasan cali qeyre wuxuu sheegay in nidaamka uu horkacay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu yahay mid kaligii talisa oo aan ogolayn dadka ka ra'yiga duwan isla markaasina aan doonayn sidoo kale in dalka uu gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay wuxuu qeyre sheegay in sidaan oo kale xalay loo weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo lagu weeraray hoteelka maa'ida x naasa hablood labo ee magaalada muqdisho kadib markii ay hoteelkaasi isku gadaameen ciidamo fara badan oo hoggaaminayo general yusuf indacade oo kol hore la wareegay taalada daljirka daasoon balse ay awood uga saareen ciidanka dawladda oo xalay saqdi dhexe laga soo saaray xeryahooda iyaga oo wata dabaabaadka dagaalka waxa uu sheegay xasan cali qeyre ra'iisul wasaaraha hore ee soomaaliya in xaaladda dalku ay ku socoto meel aan wanaagsanayn loona baahan yahay in dadka soomaaliyeed ay aayahooda ka tashtaan oo ay iska hor wareejiyaan nidaamka keligitaliska sida uu hadalka u dhigay qeyre wuxuu sheegay in dawladda hadda jirta aanay cidna waxba ula harin oo ay weerartay waxgaradka siyaasiyiinta iyo shacabkaba iminkana la joogo waqtigii hal meel looga soo wada jeesan lahaa inkastoo uu saddex sano iyo bar xasan cali qeyre ka tirsanaa nidaamka uu iminka dhaliilaya ee uu hoggaaminayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waqtigii uu qeyre ra'iisul wasaaraha ka ahaa waddankana la fuliyay weeraro lagu qaaday siyaasiyiin dawladda ka aragtida duwan oo uu ka mid yahay kuwa uu iminka saaxiibka la yahay ee uu ku jiro cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo 2017 lagu weeraray hoygii uu ka deganaa magaalada muqdisho weerarkaasi oo uu dhaawac ka
kasoo gaaray ciidankiisii ilaalada gaarka u ahaana dhamaantood la laayay wulina ma jirto wax magdhow ah ama cudur daar ah oo weerarkaasi ay dawladda federaalku ka bixisay wuxuu saqeyra iminka sheegaya in dawladda federaalka Soomaaliya ee hore uga tirsanaa uu isagu isaga soo baxay kadib markii uu waadkeysan waayay sida uu hadalka u dhigay tacadiga lagu hayo shacabka iyo isku horkeenka ummada sida uu sheegay isaga oo sheegay in tanaasulkii uu sameeyay inkastoo ay baarlamaanku xilka ka qaadeen uu u cuskaday in xaaladda dalku ay ku socoto meel aan wanaagsanayn loona baahan yahay in dalka laga samato bixiyo ismarwaaga iyo iskiidka ka dhashay doorashada Soomaaliya ee la isku fahmi waayay dhinaciisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu sheegay wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhiigicab sida uu hadalka u dhigay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u bareeray in uu xasuuqo dadka maatida ah ee doonaya in ay codkooda cabbiraan kana aragti duwan dowladda uu isagu hoggaaminayo waxaa kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu nasiib darro ku tilmaamay in ciidamadii qaranka ee loo tababaray inay Al-Shabaab la dagaalamaan iminka lagula dagaalamayo dadka shacabka ah ee boorarka soo qaatay iyo siyaasiyiinta doonayay inay aragtidooda siyaasadeed cabbiraan dalkana ka samato bixiyaan marxaladda adag iyo doorasho la'aanta uu wajahayo wuxuu sheegay in dowladda federaalka ciidankii ay kasoo saartay difaacyada hore ay keentay lambar 4 iyo daljirka daahsoon si ay mucaaradka ugula dagaalanto talaabadaasi oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku tilmaamay mid muujinaysa keligii talisnimada iyo dulqaad la'aanta madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaciisa Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug iminkana kamida musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu sheegay in aanay diyaar u ahayn inay la tartamaan Farmaajo doorashada uusan geli karin sida uu sheegay maadaama uu ku eedeysan yahay dambiyo kala duwan waxaa kale oo uu dowlad goboleedyada ugu baaqay in aanay wada hadal la gelin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina doorashada dalka ay kala arrinsadaan mucaaradka Cabdikariin ayaa sheegay in 4 sano oo dhamaatay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Soomaaliya maamulayay ay ahayd 4 sano oo lagu jiray dagaal iyo qax sida uu hadalka u dhigay lana weerarayay cid kasta oo dowladda ka aragti duwan laga soo bilaabo dowlad goboleedyada qaar oo madaxdooda lala dagaalamay isaga oo sheegay in cidda kaliya ee ka badbaaday in weerarada Farmaajo ay soo gaaraan iskana difaacday ay tahay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland oo dowladda federaalku ay ku guuldareysatay in madaxdooda ay isbeddel ku sameeyso waxaa kale oo Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug uu sheegay in mucaaradku ay wadi doonaan dibadbaxyada tan iyo inta dalku uu ka helayo dimuqraadiyad sharciga iyo kala dambeyntana laga ilaalinayo isku dayga dil ay sheegeen mucaaradku inay ka badbaadeen wuxuu daba joogaa dibadbaxyadii ballaarnaa ee ay ku baaqeen ee ay doonayeen inay maanta oo Jimcaha ka dhigaan magaalada Muqdisho inkastoo goobaha qaar ay dibadbaxyo teelteela oo dadkoodana ay isku soo baxeen ay ka qabsoomeen haddana dowladda ayaa baajisay in dad fara badan ay mucaaradku soo saaraan waxaa sidoo kale go'doon la geliyay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ku go'doonsan hoteelka Maayida X Naasa Hablood Labo halkaasi oo xalay ay ku dagaalameen ciidamada iyaga ilaalada u ahay kuwa dawladda xubnaha kale ee musharaxiinta garabyada mucaaradka ayaa iminka la kulmaya cadaadis iyo dagaal joogta ah oo dowladda kaga imaanaya waxaana la sugayaa go'aanka xige ee ay qaadan doonaan maadaama dowladdu ay baajisay awoodna ku joojisay dibadbixi ay iclaamiyeen duulimaadyadii garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa hakad galay waxaana saameeyey dagaalada ka socda gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan sida muuqaalo la soo duubay laga arkayay in qayb ka mid a garoonka diyaaradaha aadan cadde uu ku dhacay qori weyn oo aan nuuciisa ilaa iyo hadda la sheegin iyada oo uuro iyo qiiq ay hawada isku shareertay waxaana arrintaasi ay keentay in duulimaadyadii garoonku ay hakad galaan howlihii duulimaadyada garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa la hakiyay iyada oo madfac uu ku dhacay gudaha garoonka gaar ahaan goob ka mid a goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha aadan cabdulla cismaan aadan cadde
Arbacada ee magaalada Muqdisho waxana la arkayay uuro iyo qiiq iyadoo oo taasi ay keentay in diyaarado badan oo garoonka imaalaha ay ka baaqdaan garoonka diyaaradaha Aden Cade ayaysan maanta jirin diyaarad ka soo degtay iyo mid ka duushay toona waxana saameeyay isku dhacyada iyo dagaalada ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo markii horeba ka dhashay dibadbaxyo ay mucaaradku ku baaqeen oo laga digayay in ay rasaas isku bedeli karaan marka la eego sida aanay dawladda iminka jirtaa u ogolayn in mucaaradku ay gudaha Muqdisho dibadbax ka dhigaan wadada isku xirta garoonka diyaaradaha Aden Cade iyo isgoyska kilometir 4 ayaa ah mid ciidamada dawladdu ay buux dhaafiyeen iyada oo rasaas laga maqlayay goor si horeysay waxaana wadadaasi xilli ay banaanbax socdo ku marayeen xubno ka tirsan midowga musharaxiinta rasaasayay ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya hakadka ku yimid duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aden Cade ayaa ku soo aaday xilli la filayay in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay halkaasi ka soo degaan Dawladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa warka soo saartay dagaal ay sheegeen in lagu soo qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xaaladda cakiran ee Muqdisho. Wasiirka Amniga gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xundubay Jimcaale oo ka hadlayay weerar la sheegay in lagu qaaday ilaalada musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugnaa agagaarka hotel Maayida ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dawladdu ay la dagaalantay ciidamada maleeshiyada oo soo weeraray kontrolada ay ciidanka dawladdu ku leeyihiin gudaha caasimadda wasiir xundubay ayaa sheegay in xalay kowd iyo habeennimo ay maleeshiyaad hubaysan soo weerareen baraha kontrol ee ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa kale oo wasiirku sheegay sargaal u hadlay maleeshiyaadkaasi oo uu la jeeday general yusuf inda cadde in uu sheegay inay weerar ku yihiin xarumaha dawladda islamarkaana ay qabsadeen qaybo badan oo muqdisho ka mid ciidamada qalabka sidana ay arrinkaasi iyaga oo ka jawaabay la wareegeen gudaha amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo kontrolada laga soo galo waxa uu wasiirka amniga gudaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubay uu sidoo kale sheegay in dawladdu aanay marnaba aqbali doonin in fid qalalo amni iyo isku dhacyo laga abaabulo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho lana barakiciyo dadka rayidka wuxuu wasiirku sheegay in dalka ay ka jirto dawlad siina maamuli doonto inta ay ka dhalan ayso dawlad kale wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay in musharaxiinta garabyada mucaaradku ay u ololeeyaan dagaalka dhaca magaalada Muqdisho iyo isku dhacyo horle wasiirku wuxuu sheegay inaan cidna laga aqbali doonin qalqalgelinta amniga caasimadda iyo barakicinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho dawladda federaalkuna ay diyaar u tahay inay difaacdo muwaadiniinta ku sugan Muqdisho amnigooda ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee isugu jira gorgor haramcad iyo qaybaha kale ee ciidamada dawladda ayaa lagu daadshay gudahaan jidad waaweyn ee magaalada Muqdisho waxana lagu arkayay agagaarka taalada daljirka daasoon oo iminka ciidamada dawladdu ay isku weer ka hayaan gaadiidka dagaalka ee ciidamada dawladdu ay ku jiraan kuwa gaashaaman ee ay horey Soomaaliya ugu deeqeen wadamo uu ku jiro Turkigu waxa sidoo kale ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee gorgor ay ilaalinayaan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyaga oo ciidanku kale eryaya cid kasta oo isku dayday inay dibadbax ka dhigto Muqdisho ciidamada dawladda federaalka ayaa xaafada qaar go'doon geliyay sida Daynile iyo Karaan oo loo diiday dadka in ay ka soo baxaan ma jirto gudaha Muqdisho gaadiid maraya xitaa gaadiidka yaryar ee loo yaqaan mooto bajaajka oo laga hor istaagay inay wadooyinka isticmaalaan waxa xiran jidadka weyn ee magaalada Muqdisho maanta oo Jimcaha iyada oo ciidamada dawladdu ay meel kasta joogaan waxa sidoo kale goobaha qaar ku sugan ciidamada midowga musharaxiinta ilaalada u ah sida agagaarka lambar 4 iyo goobaha ay musharaxiintu degan yihiin ciidanka dawladda ayaa isku diyaarinaya in ay fashiliyaan isku day kasta oo mucaaradku ay soo abaabulaan halka mucaaradku ay doonayaan in ay dhigaan dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in madaxweyne farmaajo oo waqtigu ka dhamaaday uu xafiiska baneeyo dalkana laga qabto doorasho loo siman yahay arrinta ugu weyn ee kaleeftay in dawladdu ay carab ballaaran ka muujiso dibadbaxa mucaaradka ayaa lagu sheegay talaabadii uu qaaday General Yusuf Inda Cade oo ciidamo uu horkacayo ay la wareegeen taalada daljirka daasoon ee magaalada Muqdisho
wuxuuna jeneraalku xilligaas u sheegay in dalka aanay dowlad ka jirin madaxweyne farmaajana uu la mid yahay cabdi qaasim salaad xasan madaxweynihii hore ee soomaaliya oo iminka degan magaalada qaahira ee dalka masar wasiirada xafiiska joogaana ay la mid yihiin isaga oo horey wasiir dalka uga soo noqday wixii intaa ka dambeeyay dowladda oo ka carootay hadalka in dhacade ayaa ciidamo geysay qaybo badan oo muqdisho ka mid ah waxaana dagaal uu dhiig ku daatay ciidamadii uu hoggaaminayay jeneraal in dhacade looga saaray taalada daljirka daasoon ee magaalada muqdisho dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu dhaliyay dhimasho iyo dhaawac sidoo kale wuxuu saameeyey hoteelka ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh iyo sheekh shariif ee maa'ida iyaga oo sheegay labada madaxweyne ee hore in weerar lagu soo qaaday hoygooda loona diiday in wax dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee iminka sugaya amniga caasimada soomaaliya ee muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay isku day kasto ay mucaaradku ay soo abaabulaan uusan hirgeli doonin xubnaha midowga musharaxiinta waxay dhankooda sheegeen in uu dulqaadkii ka dhammaaday wixii iminka ka dambeeyana ay isku diyaarinayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo inkastoo shacabka magaalada muqdisho wadnaha farta ku haya iminka ay dalbanayaan in xaaladda xasilooni lagu dhameeyo lagana wada hadlo xiisadda iyo ismariwaaga doorashada oo muranka ugu ballaaran dhaliyey si amniga dalka loo ilaaliyo doorashada iminka ka dhacaysa soomaaliya ayaa ah tii ugu horreysay ee laga cabsi qabo in uu dhiig ku daato isla markaasina dalka ay u horseedo dagaallo aan laga soo kabsan qaramada midoobay ayaa war ka soo saartay xaaladda magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxay ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo isku dhacyada ka socda muqdisho saacadihii lasoo dhaafay kadib markii la hor istaagay shacab banaanbax ka dhigayay muqdisho oo kasoo horjeeday dowladda waqtigeedu dhammaaday waxaa sidoo kale qaramada midoobay ay ku baaqday in la isugu yimaado shir deg deg oo looga hadlayo xaaladda dalka islamarkaana lagu dalbanayo in soomaaliya la gaarsiiyo doorasho xasiloon bahda qaramada midoobay ee soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay isku horimaadyada hubaysan ee muqdisho ka dhacaya kuwaasi oo saameeyey isku socodka gaadiidka sababayna in xaafadaha qaar ee muqdisho gaar ahaan kuwa ka agdhow taalada daljirka daasoon ay dadka shacabka khaasatan kuwa degan guryaha jiingadaha loo yaqaano ay isaga barakacaan iyaga oo ka cabsi qaba inay saameeyaan isku dhacyadu waxay qaramada midoobay sheegtay inay xoojinayso sidii soomaaliya ay wada xasiloon u qaadi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo loo wada siman yahayna ay uga qabsoomi lahayd u qaybsanaha qaramada midoobay ee soomaaliya danjire james swan oo la xasuusto in kulamo loogu gogol xaarayo heshiis dhexmara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu ku tegay caasimadaha maamul goboleedyada soomaaliya wuxuu iminka sheegay inaanay ka quusan doonin in dalka la gaarsiiyo doorasho lagana shaqeeyo sidii soomaaliya iyada oo nabdoon ay doorasho u geli lahayd si lamid a doorashooyinkii dalka ka dhacayay intii lagu guda jiray burburka 30 sane ee u dambeeyey waxaa qaramada midoobay ay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta isku dhac kasta iyo adeegsiga rasaasta dhinacyada iska soo horjeeda mucaaradka soomaaliya oo saldhigooda ugu weyn yahay muqdisho ayaa in muddo ah dowladda waxay ka dalbanayeen in ay heshiis la gasho balse waxa ay iminka bilaabeen abaabulka isku dhacyo la aaminsan yahay inay horseedi karaan dagaallo oo ay ku dalbanayaan mucaaradku in doorashada la qabto inkastoo dowladdu ay sheegtay cidda keliya ee doorashada ay kala hadlaysa inay tahay dowlad goboleedyada shir uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo maanta lasoo gebagabayn lahaa laguna saxiixi lahaa heshiiskii baydhabo ayaa baaqday shirkii uu ku baaqay maxamed cabdilaahi farmaajo madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday ee soomaaliya ayaa baaqday waxaana weli jirin inta badan madaxda maamul goboleedyadu abaabul ay wadaan oo ay ku imaanayaan magaalada muqdisho marka laga reebo madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed oo kasoo degay caasimada muqdisho iyo madaxda qaar oo iyaguna iminka bilaabay inay muqdisho usoo ruqaansadaan hase yeeshe madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaar ayaa u muuqda inay dhagaha ka furaysteen baaqa madaxweyne farmaajo ee ah in muqdisho la isugu yimaado shirka ayaa lagu waday inuu muqdisho ka qabsoomo inta u dhexaysa 18 ilaa 19 bisha oo maanta ah waxaana la rajaynayay in lagu saxiixo heshiiskii baydhabo ay ku gaareen guddiyada farsamo ee ka kala socday dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kulanka ayaa baaqashadiisu waxa ay ku soo aaday xilli xaaladda magaalada muqdisho ay aada u cakiran tahay oo ay ka socdaan banaanbaxyo abaabulan iyo isku dhacyo u dhexeeya dowladda dhexe iyo mucaaradka waxaa madaxda qaar ee ka cabsi qaba xilligan inay muqdisho tagaan ka mid a madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland siciid cabdulaahi dani iyo axmed maxamed islaam axmed madoobe oo labaduba aaminsan in khataraha amni ee ka jira muqdisho ay saameyn karaan inkastoo madaxda dowlad goboleedyada qaar ee mucaaradka la safan ay doonayaan in kulamadaasi ay mucaaradku ku soo biiraan
madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqor ayaa sidoo kale warar ku sheegayaan in aanay iminka isku fiicnayn filla soomaaliya oo uu madmadow soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo dowladda turkiga ayaa soomaaliya ka dhisaysa goob laga diro dayax gacmeedyada turkiga ayaa dhowaana ku dhawaaqay mashruuc ballaaran oo uu dayax gacmeed ugu dirayo hawada sare 2028 kaasi oo ku kacaya $1 billion waxaana soomaaliya laga sameynayaa xarun laga tuuro sida ilo hoose ay sheegeen islamarkaasina uu daabacay wargeyska Middle East Eye madaxweynaha turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhowaan shaaciyay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in ay gaadho mar ballaaran iminkana ay isku filan tahay oo aanay cidna u baahnayn waxa kale oo madaxweynaha Turkigu uu sheegay in laga bilaabo 2023 ilaa marxaladda gabagabada ee 2028 uu Turkigu tagi doono dayax sare wararku waxay sheegayaan in Turkigu goobaha uu doonayo in uu ka dhiso xarumaha laga gano ama laga diro dayax gacmeedyada ay ka mid tahay Soomaaliya oo uu door bidayo waxaana loo qorsheeyay lacag ku dhow $500 million in Soomaaliya lagaga dhiso xarun laga diro dayax gacmeedyada maadaama uu iminka wanaagsan yahay xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ka daawanayseen Gra TV